madaxweyne farmaajo oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa indhaindhayn ku sameeyey galka lagu aruuriyo xogta askari walba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ugu horeyn madaxweyne ayaa warbixin ku saabsan xaaladda tirakoobka ciidanka ka dhageystay saraakiil ka tirsan guddiga tirakoobka ciidanka qalabka sida waxaa loo gudbay markii excellency amrada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib wejiga labaad ayaa loo gudbay september 2019 wejiga labaad excellency wuxuu u qaybsanaa askarigii lacagta loogu tuuray akoonka ma joogaa meeshiisa inuu meeshiisa xaadir ku yahay ma shaqaynayaa hoggaankii iyo maamulkii habraaca loo sameeyey ma fulinaya habraacii loogu talagalay oo shaqadii loogu talagalay ma sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u fududaan doonto ogaalka sawaha uu u dalacsiinayo askari walba ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa uuna sidoo kale ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ugu waramay waddadii dheereed ee la soo maray guulaha laga soo gaaray tirakoobka ciidanka waxaa kaloo fursad u heli doontaa in kombyuutar xafiiskaada lagu keeno oo aada fiirisid meeqaa mushaar bishaan loo dalbay meeqaa fakad ah dallacsiinta lagaa soo codsan doona hadda kadib warqada ma lagu keeni doono systemka kowaa laga soo bilaabaa onlinea lagu keenaa waa fiirinaya shaqaalahaada waa fiirinayaan then go-aanaa ka gaare based on documentationka haddii ilaah yihahdo meesha hadda ay marayso waxaan u baahannaha laakiin inaan dhammaystirno maalintii adiga madaxweynenimada lagu doortay mushaarna lama bixinayn haddii la bixinayana bacaa lagu soo qaadayo hadda maanta halkaanaan joognaa laakiin waxaa la rabaa qof walboo dowladda ka shaqaysa inay aqbasho sida keliyahoo dalku ku hagaagaayo waa in reformka la dhammaystiro wiilashan iyo gabdhahan iyo kuwa maqan dhib badan ay u soo mareen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo aas-aas u ah dowladnimada dalkeena in uu guul ka gaaro la dagaalkay dowladda kula jirto ururka al-shabaab waxaan u hambalyeynayaa aan u mahadcelinayaa ugu horreyn ra'iisul wasaaraha oo hawshan runtii isu xilsaaray iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo guddiga halkan ku yaala iyo oo dee ku jiraan wasaaradaha qeybaha qeybeheeda kala duwan iyo dhallinyarada halkan fadhida oo runtii subax walba isku howla sidii ay dib habeyntan ay u noqon lahayd mid guula successful ah runtii aada baan kulligiin idinkugu hambalyeenayaa aan idinkugu mahadcelinayaa anigu runtii waxaan ogaaday in ciidamadu aysan fayl lahayn markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga markii aan iri taliyaashii ciidanka hogaaminaya feelashiina ii keena aysan feelo lahayn waan iri askarta ka shaqaysa xafiiska personaalka ama xafiiska ciidanka taliyahii joogay feelkaaga ii keen uusan feel lahayn yaa waxay caddaatay in loo baahan yahay dib habeyntan iyo reformkan oo degdeg in loo sameeyo marka runtii aada iyo aad yaan ra'iisul wasaaraha uga mahadcelinayaa siduu isugu xilsaaray uu guddigan u sameeyey haddana aada sheegaysaan tirada ciidanka in uu ku dhow yahay dhammaad tirakoobkooda oo elektronic ah iyo galkan marka runtii waa horumar weyn oo la gaaray insha allahna aan xoojinno ha la adkeeyo oo ha la ilaaliyo systemka ha la ilaaliyo maxaa yeele tan hadda systemkii la dhisay haddii la dayaco oo wax halaabaan wixii la qabtay waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay marka in la ilaaliyo oo tiam adag loo sameeyo oo ka shaqeeya tan labaadna saa sheegteen dee waxaa noo bilaawday e-government electronic government oo qofka markuu gacanta saaro la og yahay xaaladda uu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo hadduu fasaxa qabo saa sheegteen hadduu meel aadayo inuu fasaxa qabo hadduusan fasaxa qabin hadduu dee meelahaas ka socdo ma nin soo goostay ba ya mise waa nin shaqo u socda marka runtii waa horumar aan gaarnay aan xoojinno horumarka